مودانه مرشد احمد هوين ليبان ابتي سودواو ابتي سودواو ابتي سودواو تلقودن سودوادا بهش سر ودان هاي وا سودوينينا سي غارنا وايان سعد كي سرورك ولا اسكو خمنيي مركا waxa leenahay ma aragtay abaalna waa ka sheeganayna run ahaantii madaxweynaha door tartanka u diyaarka ah liban ahmed hasan beeshi xabar gidiro soo dhaween ya taageero weyn u muujisay musharax madaxweyne galmudo liban ahmed hasan kulankan oo ka dhacay magaalada caasimadda muqdisho ayaa waxa soo agaasimay beesha saacad waxaana ka soo qayb galay dhammaan boodayaasha dhaqanka wax garadka siyaasiyiinta dhalinyarada iyo saraakiisha beesha habar gidir iyo adeerkoo dudble odayaasha dhaqanka habar gidir iyo adeerkoo dudble oo goobta munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in garab gaashaan iyo hiil buuxdaba u noqon doonaan musharax diban ahmed xasan si loo helo galmudug oo mid ah dib u heshiisiin looga sameeyo bulshadeeda kaabayaal la qaala leh dadkeeduna ay helaan adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada amniga iyo biyo nadiif ah ilaa intii galmudug la soo dhisayay ilaa dawladdii dhexe nin maaragtay ka dhex muuqda oo door weyn ka qaatay oo hadda aan la lahayn warrinkan xaggee ina ka jira weeye marka waxaa la ina ka rabaa oo tolka sharafta badal la ina kaga rabaa muhiimadda gogoshaan oo kale waa un laba qodob waxaa ka soo baxaa qodobka koowaad ninka musharax ah inuu isagu maaragtay musharaxnimadiisa halkan uu ku soo shacab bixiyo oo maaragtay uu ku muujiyo iyo tolka sharafta badan oo loo yeeray inuu ka helo taageero iyo talo talo iyo taageeroba inuu ka helo midda la ina kugu yeeray baa middaasa la isaga hari mahayo oo liban haddee waa ka hadda nooga sheekeeyey siiradiisii iyo intuu u soo maray galmudug iyo dib u heshiisiinteeda iyo maxaan ku raahdaaye wanaagga uu soo qabtay iyo waxtarkiisa nin haddii ilaahay u qadaro subxaanahu watacaalaa ka bixi karana waan isleeyahay insha allahu tacaala waxaana isleeyahay hadduu ilaahay subxaanahu watacaala qalinkaa ugu dhufto inuu maaragtay hore u socodsiin karo galmudug insha allahu tacaala annagu waxaan leenahay beesha sarur haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa si gaarna waayahan sacadka iyo saruurku waa la isku xamanayey marka waxaan leenahay maaragtay abaalna waa ka sheeganaynaa run ahaantii xaladheere iyo maaragtay juhdigii uu maaragtay beesha sacadna ay si gaar uga geysatay madaxweynuhuna uu maaragtay maraan fogeyn ba nagu soo boqday oo noogu yimid marka insha allah taala waxaan naga filataan waa khayr marka gogoshaas ree abtiyaashay dhigeen waa aqbalay waana u codeeyey murashax madaxweyne galmudug mer libanna waa soo dhaweynaynaa mudane musharax madaxweyne liban abti soo dhawaaw abti soo dhawaaw abti soo dhawaaw tolkoo dhan soo dhawaada ree abtiyaashay soo dhawaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddee sacad wax ka hoolo badan oo gogosha ay dhigeen iyo say isu garab taageen hooladu wax liitama aad iyo aadayd mataqaanaa meeshaan maanta ay u mudan tahay in mataqaanaa loo taageero taageere tolkana waa kuseenay ducana waa lagugu darayaa galmudugna maanta dekedna inay yeelato dusheedana baddeedana maanta ceel shidaa uu ka boqo aa la rajeeyaa ninkii maanta tagaa nin rag inuu noqdaa loo baahan yahay madaxweynaha door tartanka u diyaarka ah liban ahmed xasan waa soo dhaweynaynaa in ilaahay oo ka dhiga asaga liban insha allah waana soo dhaweynaynaa codkeennana waa siinay waa mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu liban waa soo dhaweynaynaa si weyn reer sacadna waa soo dhaweynaynaa marka koowaad waxay soo dhaweynayaan gogosha reer sacad dhigeen marka labaadna murashaxnimada liban ee galmudug way soo dhaweynayaan kaygan hormarsanayaa aniga mar haddii microfonka la ii dhiibay wixii sacad rabay waa siiyey waa markii cabdul aan joogo wixii la ii jira waa la jiray waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad gogosha magaca beesha aan jecelnahay ee walaalaheena sacad loogula dhigay kana dambeyda arrintu mudane musharax madaxweyne liban axmed xasan uu raad ku ahaa waa ka mahad celinayaa dhammaanteen ilaahay baan u mahad celinaynaa sukaan ya keenay ilaahay inuu noosii inasjeclaysiyana waa asagana ilaahan ka baryaynaa musharaxana waa soo dhaweynaynaa.
إسماعيل يبرو حسن تلفزيون كسومالي كيبل مقدشو usoo wareeg oo la jaan qaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus